السلام عليكم اصحاب ميل بجوكتين وسلامتين ان وصاحبتي كابتن بارا ان هرا وحا اي دحدين كابتنو اي شيغ برنامج كان بابجي ويلا كدخيهو كسو حدل ان برنامجكي هودو اسكو شريري ان نينكي بابجي اهاي اني مانت والله حدل تليفون كل حدلين وحان دهنيو باب برنامج كان عيار ما ودين مس واخ كلا دمع سنتيهن ان اسغ وحو ايغو سو جواب ايغا دغاي وحو دا بارودو aniga ma maagin iyada iska keematay en waxa isla soo qabaneen waa ogtoo aniga waa ogahay waxa isla soo qabteen shaqada isla soo qabteen aadan u ogahay laakiin waxa duqnimo ah dad ma aragto wada shaqeyn ka dhixaysay hadana waxa isku haystaan ilaa iyo hadana aan la fahsanayn aniga baab waa la hadlay waxaan leeyahay baabajee arintan meesha ku dami ee jooji baabajee wuxuu ii sheegay in oo taleefan oo ka wacay taleefanka markuu ka wacay ay ka qaban weysay oo ii sheegay en waxaan dhahay baabajeeyo haddii arinta saas ay tahay nihu ani kaliya arintan kuma filin en waxaan arkay shaadiyo kasoo hadlaysa dheeso ama igu ciyaaroosin ani ilaa iyo haddana macnaha ciyaaraha u maleeyna laakiin marka asaga aan wacay xaqiiqda jirta asaa ii sheegay inay af lagaadiisa u dhahay oo ilaada jiis en saan waxaan ahay ee aniga ee sheegtay horta qofku wuxuu yahay waa la sheegaa en baabo waxaan dhahay arintan anaga galeeno arintan anaga galeeno marka arintan anaga aan galno waxa anaga ku keenno qaado asaga wuxuu taageeray wiilihii oo aniga waa walaashay mar walbana waxaan jeclahay wixii iyada jeceshaha la jeclahay en in aan la doodo ama in aan la murmana ma rabo en asaga nin rabo inay heshiiyaan uu egyahay laakiin caaw kilib oo soo dhigay caloosha uu huriyey baabajeey wuu ooyey en aniga runtaan ku sheegay waxaan lahay niyahow haddii iyada kaa qaldan tahataa brada in adiga aad tanaashid isku day wax uu diidan yahay male wiiladan aqyaar kale ku maqan oo ma aragtay iyadana waa laga dhaadhicinaa wax meesha ka jira ma aragtay in ay ku wada dhammeeyaan jawi degan siday ahaan jireen isi ka fiican inay noqdaan annaga yuutuubarada magaalada muqdisho jooga haddaan nahay inaan isceshan karnaa horta muhiima kuu naga fog hataa haddii aan ma aragtay afkeena aan ku celin karnaa hataa ay istaagayaan iyadana muhiim kale waa laakiin taas waxaa ka wanaagsan intaana laisku dhicin ama inaan intaana maaragtay xumaan ayna imaanin horta marka hore in laga wada hadlo nin walba dhibkiisa oo ka hadlay intoona la imaanin social media intoona la imaanin ama youtube oona soo fadhiisan in horta la wada hadlo taas way dhici weysay en wiili ibaabajey waxaa tiin dad annaga aada noogu weyn oo ma aragtay walaalaa nahay dadka walaalo markay yihiinna waxaa la rabaa in waxyaabaha qaar dhan ay ka tanaasulaan ee iska iloobaan wax walboo labadiina hadda xumaan iga dhexayso horta wuu soo dhammaanaa sidoo ku soo dhammaada annagaa soo dhammayn doono baabajey hadal igama diidin en dad kalena way wada hadleen en hadduu ilaah raalli ka dhigana waxaan rajeynaa arrinta socoto in ma aragtay biyo qabow aan ku shubno hadda ma dheeraba labadood waxay kala marooyiin hal kilib iyo laba kilib ay kala marooyiin intayna faafin oo nin walba wixii calooshiisa ku jira banaanka oo keenin waxaa wanaagsan annaga inaan arintan stop aan u sameyno baab uu iga ogolaaday laakiin iyada ilaa iyo hadda maaragtay madaxadee ku taagan oo dhoosa ninkaas aniga saa u maleynaa iyo sida uu igu noqday isma laha iyada fikraddeeday ka hadashay baabajeen wuxuu taagan yahay aniga ilaa iyo hadda waxaan sameeyey ma aqaan iyada iska keemaagooso mana ka maarmo taagan yahay waa gabar walaasheeda oo wada shaqeyn naga wada dhexeysay kama maarmo en haddii qalad iga tabanaysa taa inaan ka garbaxo si goono aan ugu garbaxo anaa diyaar u ah laakiin aniga ilaa iyo hadda inay iida kow isoo maagtay aan ii sheegaa warkaas markaan ka dhegaystay waa taa haddaan hornigu sheegay codadan u duuboo dhaataa codadkayga hataa way iiga soo jawaabi weysoo dhahay en way kasoo hadli weysay hataa way dhihi weysay en inay dhegaysatay hataa way dhihi weysay baabajeeyo aniga ammaan isi ama iga leex xataa ma aragtay kama haayo dhahay laakiin inay meel soo fadhiisatay waxay rabtay iga sheegaysay taasaan kubaa marka baaba arintan waa iska dhammaanee adigana waxaa lagaa rabaa nin ragaa tahay gabadhaas sidaan wada ognahay meel walba laga ogyahay horta wada shaqeyn fiicanan isoo dhex martay youtubekaaga maanta haddii aniga aanan been maaragtay aanan sheegayn qeyb maaragtay ka mid waa iyada hormarkaas youtubekaaga gaaran qeybe tahay qof walbana oo youtubekaaga qeyb ka qaatayna adiga mar walba inuu madax kuu saarnaada aada muhiima marka baaba aniga waxaan ku dhihi lahaay walaashaada wiilo qaab allaala qaabka iyada ee ku qancayso ama iyada ee ku farxayso baraada ku raadi raaligeli wixii kaa tabanaysa meesha ka saar
يدعين مركل إن لبدين إنه خط إن مركل ما دحس للجيشين أننا نروح البحر نوقع هذا ثم عاموس الدون مر من أننا ضد كنوتو إن إسقاب صدان مركز وحنا نقول هنا أننا ضد حنا نقول هنا وحنا كنا نقول هنا وحيتاي اسمعي شنا يعني الله إلهي كعب صدا إلهي كعب صدا عدد ضد وحي آمسين وحنا نتحمره إن عيار عيار إتا أنا فكتور عيار إسلاه شلي أنكسر هذا لا مضر هذا أنكسر هذا لا لكن مركا أنا ما أنت أنكسر عباب وح waxaan socod mixiin waxa marka aan ku dhahay adaa iga dhaadhicisay marka baabajay in bilis am bilis saahib wuu ku bariyaa in corona waa walaasha waa qof dumar hadii adiga aad ka qaldantahay waaba ka qaldantahay qaladkaaga anaga buu ku saareynaa hadii ka qaldantahayna ya adiga corona usku day bilis in ma aragtay arreel gelisid wax walba ugu qaadato anaga hadda arintan dad badan ay ku jiro najiib oo ku jiro muudi oo ku jiro shaadiya cabfitaaxa ku jiro yaqoob oo ku jiro qof walba ku jiro anaga marabno dadkeena ma ku joogo inaan isku soo noqono in anaga madaxa asla galno in anaga aan isjiidno waxaan laga baran waa qofkan hadii wax looga barto goono laakiin waxaan laga baran hadii mar walba aan sameeyo waa isnaca youtuberada qaar oo magaalada ka maqan oo wadamadaas jiraan hadda isku dhagdhagay heblo saano ahaay heblay saana ehed iyo ku jiraan anaga dhaxdeena ma ka bilaabeyno taas midan yeeli doono ma aha mana yeeli doono baabajay saaxib sida hadalka iiga maqashi aan ku dhahay gabadhaas walaashaada waaye in wax walbo dhaco corona waad iga ogolaatay horta taas waa kaaga maadcin la saaxibkiinu aad iyo aad u mahadsan tahay waxaa kaloo rabaa haddana wax walba kugu qaadato in adiga aad tanaasul sameysa aflagaadadii ku geysatay iyadoon weligaa ku geysan ka soo qaad wax walba ee ku dhacday iyadoon weligaa ku dhihin ka soo qaad adaa nin rage baraada karoonaw karoonawaan ku leeyahay wiilana macnaha iyadana waxaan leenahay wiilo isdeji walaasheeda niyadaada kheyr u sheeg haddii walaalka aa wax ka tabanaysid annagaa joogno adigoona meel soo fadhiisanin oo war qaldan aada ku hadlin dhibkaaga annagaa nala wadaagee hadduu ilaa raalli ka dhigo arrintana meeshan ku soo afjareynaa baaba adigana waxaan kaa rabaa wax walbo ay ku dhahday ruuxa gocanin caawa maraa ooneysa ayaa caloosha ugu hurisay waxaa caloosha ugu hurisaa waxay tahay baraado aada u calool jilcantahay adiga aada u calool jilcantahay beekuunu sheegaya baaba waxaan ku leeyahay saaxiib kun iyo koo jeer kun iyo koo jeer baraada isku noqo sameey in walaalahaaga adiga aa isfahantiin adig walaashaana aa isfahantiin wallahi caawa fiidiyogan waxaan ku soo duwaa meel jawgeeda aana degneyn oo ma aragtay iska buuqan ku soo duwaa waxaas dhanna waxaa igeliyey waa adiga iyo wiilo aa isqabsateen adii wiilo aa isqabsateenna anay maaragtay dhibkeyga waaye labadiin mar walbana waxaan jeclahay inay heshiis ahaateen meesha aan hadda wax ku duwata suuqa bakaare noqoto labalabaa la isku haystaa hataa marka murug iyo kurbaana geliseen waan i baryeenaa bliis kurbadan iyo maaragta murugtan aana geliseen naga soo afjara baabajey iyo wiilo arrintiina meeshaan ku soo gebagabeeya bliis an bliis waan i baryaa dadka arrintan ku jiran aadan ugu mahadcelinaa oo shaadiyi ay ka mid tahay hooshiina ha yaraysanin najiib iyo jamuuni iyo idinkan hooshiina ha yaraysana dadkan walaalaheenan sidan ma aragtay aan madaxa iskugu keen lahayn aan iskugu heshiisiin lahayn oo waqti qurux badan ay sidii ay hore isku ahayeen isku aadeen aan rabnaa marka asxaabta kilibka haduu ni soo gaar sheergarey una soo duceeya labadan qofood oo maaragtay heshiiska ka dhaceeyey oo dagaalka soo dhex maray in ilaahay maaragtay arrintooda oo biiku qabow uu ku shubo manihi dadku isku fiirsan lahay manihi qaab walba aan ugu soo hadalno anay barankii aan u malaynaya waa ka dhex baxay laakiin xaqiiqay taagantaha marka asxaabta aada u mahadsantihiin fiidiyogan haduu ni soo gaarin caafimaad ku fiirsada waa salaamantihiin mar walbana madaxa korkiisa ii saarantihiin dadkay dhahna ka soo hadal waa ka soo hadli ballanna waxaa igu ee dadkaas inaan isku keeno assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu